tan iyo wixii ka dambeeyay bishii December ee sanadii 2019kii markaas oo guud ahaan dunida uu aafeeyay cudurka dilaaga ah ee coronavirus ayaa dalkan Turkiga waxa uu ka mid noqday meelaha saameynta badan uu ku yeeshay cudurka coronavirus balse koodii bishan March sanadka 2022ka ayaa madaxweynaha waddankan Turkiga mudane Recep Tayyip Erdogan waxa uu ku dhawaaqay in dib loo furay ama dib loo fasaxay maqaayadaha waddankan Turkiga isla markaana dadku ay isugu iman karaan sidoo kale madaxweynaha waddankan Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dhawaan dib loo fasixi doono goobaha iskuulada oo ardaydu ay si caadi ah u aadi doonaan isla markaana waddanka oo idil dhawaan dib loo furi doono ama la rajeynayaa in dib loo fasaxo meelaha ay dadku isugu yimaadaan qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Ankara ee waddankan Turkiga oo la hadlay warbaahinta qaranka waxa ay soo dhaweeyeen in marka la dib loo fasaxo goobaha maqaayadaha iyo sidoo kale meelaha ay dadku isugu yimaadaan iyagoona soo dhaweeyay tallaabadaasi uu ku dhawaaqay madaxweynaha waddankan Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Magacaygu waa Cabdiwahaab Yuusuf Cabdi, waxaan ka mid ahay ganacsatada iyo dhalinyarada magaalada Ankara. Aad baad u mahadsan tihiin National TV oo maanta Ankara nagu soo booqday. Cabdiwahaab, bal waxaad ka warantaa sida aad u aragtaan in dib loo fasaxo goobaha maqaayadaha ee magaalada Ankara ee waddankan Turkiga iyo guud ahaan waddanka? Wallaahi nolol adkayd unbay fududaysay, khasaare maaha in meheradaha la furo. Sidoo kale gobollada uu ku badan yahay xarunka uu ku badan yahay weli war baa ka taagan oo lama cadayn in si fiican loo wada furayo ama isboorkii ha noqoto ama nolosha caadiga ahayd inay socoto ha noqoto wax badan baa weli qadiyo ka ah laakiin Ankara oo kale uu ku yaryahay oo dhexdhexaad buu tusayaa maabku marka aad eegto waana meeraha la furay 7 fiidnimo ilaa 5 subaxnimo waan ku faraxsannahay barbaleen badan iyo xaalado adag oo ay galeen dadka meheradaha sidoo kale kirada oo kale qofku haddii meheradu ku xiran tahay kiradii wuu bixinayaa faral bay ahayd laakiin maanta maadaama meheradihii la furay way isbixinaysaa meheradii iyadaa isbixinaysa oo kiradeedii soo saaraysa magacayga waa Nimca Xasan Cismaan oo joogta Turkiga khaasatan magaalada Ankara waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay ilaahayga noo soo celiyay inaan ku caawino maqaayadaheeni taasoo noo turjumaysa in ilaahay culayskii badnaa uu naga yareeyey alxamdulilah lockdownkii aan ka baxnay ma hadda ilaahay u sugnaatay ka sokow waxaan halkan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha sida sharafta leh noogu soo dhaweeyey waddankiisa Erdogan waxaan kaloo un salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogto khaasatan my familygayga qaaliga ah asalaamu calaykum bal ka waran muddooyinkii coronavirus-ka uu jiray iyo maqaayadaha markay xirnaayeen saameynta nolosha ee maqaayadaha iyo ganacsiga saameynta ku leed bal ka waran saameynta waxa way adkayd macnaha waxa way dadkii waddooyinkii istaagaa meel la fadhiisto ma laheen business-ku waxa way gaab ku jiray maasha Allah hadda meel kasta waa la fadhiyaa business-kan waa si fiican u socdaa dadkina ku faraxsiin oo dhamaan bulshada oo ree Ankara oo macnaha dhamaantood ku faraxsiin waan u hambalaynaa madaxweynaha inuu noo furay oo ku dhawaaqay habeen hore waan soo dhaweynaynaa aadan u faraxsanahay businesskan maasha Allah waa nuu kacay waa saasaana rajeynaynaa insha Allah shacabka Soomaaliyeed dadka inta badan wax idin ka gadato oo ganacsigiina uu u furay ama dadka Soomaalida oo kaliya ama dadka Turkishkana sidoo kale wax idin ka iibsadaan yaa u badan dadka wax idin ka iibsada Soomaalida u badan aniga Soomaalida aan raashinka fuudkan karin waxa Soomaali waay raashinka Soomaalida aan karinaa Umar Aqil warbaahinta qaranka magaalada Ankara waddanka Turkiga.